السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعانا ونكسن داوديال إدلا هانتي باميال كستوية دونغا داوانا سان مقال كيغو نيدي كسو غاريو كنو سو دوادا وروحي نغسو غاري ديغانا دا سوالي دو ديكتي عالم كينتي سكلي ودك داوانا سان تلفرشك عالمي غي بدا عاستو ونفور تي بي حانو دي سو قدو كلي هاي مغالا دا هرغيسا واركا ها دير برالي كنغدو واحد لا سعسين دونتا آني غو هاسو محمد بكر قدو بدا واركا ندين هاي نوغو دور كرونا وحا كاميدا madaxweynaha dawladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka iskaashiga dawladaha Afrika iyo Japan oo ay marti gelinayso isla dalkaasi Japan. madaxweynaha dalka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsiid hiraayay lagu diray ehelkiisa qaraabada uu ka baxay marxuun Maxamed Yuusuf Dool oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. mas'uuliyiin ka kala tirsan xisbiyada kulmiye iyo wicid ayaa isku qaaday weerar afka. xisbiga mucaaradka ee wicid ayaa maayirka magaalada burco ku eedeeyay carqaladeyn uu ku wado shirka golaha dhexe ee ka furmay magaalada burco ee xisbigaasi. dawladda dalka Soomaaliya ayaa tababaro soo xidhay ciidamo ku biiri doona dagaalada ay dawladdu kula jirto ururka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. warar dheeraada ayaa naga soo gaadhaya shirka golaha dhexe ee ka furmay magaalada burco ee xarunta gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka ee wicid. dawladda dalka Soomaaliya ayaa dhinac iskaga leexisay eedeymo uga imanaya maamulka Ahlus Sunnah wal Jamaaca. qodobada caalamka idin daawo doontaana waxaa ka mid ah dawladda dalka Iran ayaa dil ku riday in lagu eedeynayo basaasnimo. shirka iskaashiga wadamada Afrika iyo dalka Japan ayaa ka furmay isla dalkaasi Japan. daawadayaal haatana u diyaar garoobo qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso leh.